golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyay dhageysiga khudbadaha murashaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka soomaaliya galfadhiga guud oo shir guddoominayay sihayaha xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka jamhuuriyadda soomaaliya mudane cabdulweli ibraahim muudey ayaa waxaa isu soo taagay oo khudbadahooda halkaasi ka jeediyey shan ka mida 11 murashax ee u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda soomaaliya wariyahayaga ibraahim guudle isxaaq ayaa faahfaahinta warkan inoo haya kulanka guud ee golaha shacabka oo shir guddoominayay siyaasiyaha xilka guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha mudane cabdiweli sheekh ibraahim muudey maanta waxaa lagu sii ambaqaaday hadajeedinta musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaha golaha shacabka sida bilowga kulanka uu sheegay xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka musharaxiinta maanta hadalladooda musharaxnimo golaha ka horjeediyey oo gaariyay shan musharax ayaa waxa ugu horeeyay oo hadaljeedinta bilaabay musharax guddoomiye xildhibaan sareeye Gaas Shariif Sheekhu Namaye waxaan ku dadaali doonaa in xildhibaanada ay helaan xuquuqdooda sharaftoodana la ilaaliyo xasaanadoodana la ilaaliyo waxaan si degdeg ah u dhisi doonaa waxaaway guddiga adeega maaragtay baarlamaanka waxaa xiriir joogto aan la samayn doonaa aqalka sare ee baarlamaanka ah waxaa jira arrimo dhowr qodob aan isku haynaa annaka iyo aqalka sare waxaan qodobadaas ayaan ka shaqaynaynaa si maaragtay la helo wada shaqayn wada jir ah waxaan ballan qaadayaa in dhammaan howlaha kala duwan ee golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay noqdaan kuwa waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah dastuurka kumeelgaarka dalka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka dhammaystirka howlaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudanayaali marweyn xildhibaanada sharafta leh waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa howlaha qabyada u ah baarlamaanka sida ansixinta xeerarka muhiimka u ah dowladda iyo kamira dhalinta in dalku gaaro nidaam doorasho oo xor ah si shacabka soomaaliyeed ay u go'aansadaan in talada dalka ay u doortaan shaqsigii ay doonaan ilaalinta xasaanadda xildhibaanada golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudanayaali marweyn xildhibaanada sharafta leh waxa aan ilaalin doonaa xasaanadda dhammaan xubnaha golaha mana ogolaan doono in lagu xadgudbo karaamada xildhibaanada golaha shacabka dhinac kasta sida uu qabo qodobka 7-aad faqradiisa 1-aad ee dastuurka kumeelgaarka ah waxaan ballan qaaday inaan ilaalin doono karaamadiina codkiina aragtidiina iyo soo jeedintiina si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka guddoonka qabta xilkaas waxaa laga rabaa oo anigana ku shaqayn doonaa aragtida xildhibaanada si waafaqsan dabcan xeerarka waxaan ka shidaal qaadan doonaa fikirkooda waxaan ku hoggaaminayaa golaha rabitaankooda waafaqsan xeerka waxaan ilaalinayaa xeer hoosaadka waxaan u howlgalayaa isfahamsiinta xildhibaanada si howlqabadkoodii miridhal u noqdo waxaa iga go'an haddii aad kalsoonideyna siisaan xilkaasna aan ku guulaysto inaan oday nabadoona oo arrinkaa mas-uuliyadda iska saara hay-adda fulintana kala shaqeeya sidii arrinkaa loo xaqiijin lahaa haddii ay keento ina la isla fahmo anigoo kala tashin toona arrinkaa asigaa dhammaan xubnaha golaha shacabka gaar ahaana mataliyaasha Soomaaliland waxaan ka shaqayn doonaa si gooni haddii la isla afgarto guddi guddoomiyaha baarlamaanka hoggaaminaya haddaad ii doortaan in Soomaaliland laga dego si loo xaqiijiyo midnimada ummadda mudanayaal iyo marweyn maanta iyo berri shacabka iyo golaha shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin hoggaamiye u shaqeeya ee aan ka shaqaysan
ama dano gooni ah fusha. Dantaydu waa danta ummadda Soomaaliyeed, dantiinu waa danta ummadda Soomaaliyeed. Soomaali waxaa deeqa oo keliya cadaalad. Waa inaan ka shaqaynaa sidii ummaddeena loogu cadaalad fali lahaa. Buddiga saansaan cadaaladeed waa golaha shacabka Soomaaliyeed iyo hoggaamiyihiisa waxay ila tahay hoggaamiyahaas inuu aniga yahay. Hadal jeedinta musharaxiinta kadib oo uu kulanka soo xiray si ayaa xilka gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada gudoomiyaha golaha shacabka xiliban Nuur Iido Beyle oo sheegay in maanta ay ku eegtahay hadal jeedinta musharaxiinta isla markaana 30 bisha Abriil oo ku beegan maalinta Isniinta toddobaadka soo socda haduu Alle idmo ay noqon doonto maalinta ay dhacayso doorashada gudoomiyaha golaha shacabka. Waxa maanta noo soo gabagaboobay hadal jeedintii musharaxiinta oo ay sharci hadleen 6 musharax, maantana waxa hadlay 5 musharax. Meeshaas waxaan ku gabagabeynay hadal jeedintii musharaxiinta dhammaantood. Haddii Alle yiraahdo, waxaan kala nasan doonaa maalinta Jimcaha oo beri ah iyo Sabtiga iyo Axadda. Oo anigu talagalnay inay musharaxiintu ay samaystaan kambeyn xildhibaanada walaalooda ku dhex galaan, hadday qadooyin u dhiganayaan iyo hadday xaafadaha ugu tagayaan. Insha Allahu Tacaala waxaan isku imaan doonaa adinka iyo annaguba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabku bay codkooda bixin doonaan, ay ciddii u garteen codkooda siin doonaan maalinta 30 bisha oo ah maalinta Isniinta ah saacadu markay tahay 9:00 subaxnimo ilaa ay doorashadu ka dhamaatane. Baan rabaan kugu furnaa doonaa, waana la joogi doonaa hadii la yiraahdo. Ibrahim Budle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, magaalada Muqdisho.